kan isugu yimi dhammaan shacabka halkan isugu yimi ee reer somaliland ee gobolka togdheer waxaan ku salaamayaa iyo saxaafadba asalaamu calaykum salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu madashan waa madal dhaqan runtii wax badan oran maayo laakiin waxaan jeclahay in aan laba qodob oo keliya kusoo koobo oo miduna barkhad yahay oon maanta halkan wada fadhino suldaannimadiisa iyo madax dhaqameedyada laftigooda ama ismada laftigooda iyadana aan mid ka oranayo hadday noqoto kuwa loo soo digarogtay iyo kuwa loo laga digarogtay labadaba oo caaqilada laftigooda in runtii waxaan qabaa inay muhiim yihiin ismadan maanta halkan fadhiya waxaan qabaa inay yihiin ismo runtii dalkan qayb weyn ka qaatay dhisitaankiisa ama waxaan oran karaaba la-aantood runtii dalkan quruxda badan ee aan maanta joogno la-aanteed waxba muu noqdeen isimadu waa isimada dhifran ka dhigay soomaaliya iyo somalilan caqligooday kaga dhigeen cilmigooday kaga dhigeen deganaashahooday kaga dhigeen waa dad aan oran karo dadkeena caadiga ah runtii inay dhifran ka yihiin mararka qaarkood hadday noqoto sida loo hadlayo hadday noqoto sida loo fikirayo hadday noqoto deganaanshaha iyo qiimeynta had iyo jeer qiimeynayaan ay ka horaysiinayaan tooda iyo tooda reeraha ay ka soo joogaan ama jilbiyada ay ka soo joogaan ay ka soo jeedaan hadday noqoto waxaan qabaa in ay yihiin dalkan iyo dadkan aynu maanta ku faanayno runtii inay yihiin muhiimadda guusha ugu weyn ee gaadhay inay iyaga tahay aynu gaadhno dalkan u gaadhay siyaasiyiin kumaynu gaadhin walaakiin waxaanu ku gaadhnay isimadaa maanta halkan inala fadhiya waxaan leeyahay maanta golahaas isimada ah ayuu soo galay barkhad barkhad anigu abtaan ah waxaa lai siiyey runtii faamiliga ka mid ahay hadalka silaysi golahalay uma siisaan anugu qabo walaakiin laftigiisa anigoo suldaanadeedu insha allahu tacala ka mid noqon doonaa waxaan qabaa barkhad maanta golahaas soo galay ebe subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inaanu ka filmayno keliya inuu noqdo shantaa jilib ee reer ee aadan moodo ee soo wakiishay ama soo doortay laakiin waxaanu ka filaynaa inuu noqdo golaha weyn ee nabadgelyada dalku ay ku fadhido golaha weyn ee jihaynta siyaasaddu ay ku fadhido golaha weyn ee barwaaqada iyo bashbashka aynu ku faanayno ama aynu higsanaynaba hagaya ayuu horta ku soo biray ebe subxaana watacaala waxaanu ka mid noqon doonaa inuu iyaga laftigooda hormoodkooda noqdo maadaama uu yahay inan dhallinyaro ah oo ka yar uu runtii future fara badan u harsan yahay inuu noqdo kuwa ku haga inuu qaranka soomaaliyeed oo ku qaado inuu ku hago kuwii siyaasiyiinta hagi yahay inuu noqdo inuu ku hago oo hormood ka noqdo baynu ebe subxaana watacaala uga baryaynaa waxaan qabaa suldaanka qodobkayga labaad inuu yahay barkhad uu ka soo jeedo reer iyo aabbe iyo awowyaal kule intaan ka xusuusanahay runtii hormoodka ahaa qarannimadan aynu ka hadlayno hormoodku ahaa dalkan aynu ka hadlayno dhisitaankiisa sidoo kale waxaan marlabahaad iyo marsadexaadan hubaa ebe subxaana watacaala idinkii inuu noqon doono hormood siduu aabbihii hormood u ahaa hormood siduu awowgii hormood u ahaa hormood siduu beeshiisa laftigiisu ama beesha laftigeedu ay qarankan ay hormood uga ahaan jirtay inuu marlabahaad iyo marsadexaad uu hormood noocaas oo kale isnu inagu hogaamin doono waxaan leeyahay hambalyo